kursigan ku suntan 441 deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle ayay madashan gaar u tahay khabiir caafimaad gargaare ka soo shaqeeyay hawlaha caafimaadka iyo bini'aadnimada dalka Dr. Guuleed Sheikh Cali ayaa ehelkiisa marti ugu ah in ay ku sharfaan ayadoo ehelkiisa ay tabasho ka qabeen kursigan muddo xileedkiisa dambe Dr. Guuleed ayaa fursad u helay in dadkiisa si gaar ah u wareysto isagoo aan haynin xasaanad matalaad balse rajo ka qaba sanadkan in uu u soo bixi doono Sheikh Umar oo kamid ah martida ka qayb gashay madashan ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo musharax xilliban Dr. Guuleed Sheikh Cali isaga oo ku amaanay dhaktarka hawlaha uu u qabtay dadka iyo dalka Dr. Sodo waxa way waan loo qaateena waanin dhariyara dowladan ayaan xogayn dhalinyar rabsan ma lahayn marka fiiriye meel markii aan ninkan dhalinyara dirsano waxa way arrin muhiim ah Dr. Sheikh Hussein Cali Uul oo isagana ka hadlay munaasabadda ayaa ku amaanay diktoorka howlihii uu soo qabtay iyo tan uu hadda qaban doono maadaama uu khibrad u leeyahay shaqadan waqtigu jeegeena la fiirsha waxa jira hadiis dhahay waxa jira qofti ilaahay uu jeclaado waxa hadiis waa ma qofku uu neetaa ma hadiis waa waxa uu leeyahay ruux ilaahay jeclaado samada malaa'igta la amraa macna waxa la leeyahay hebelaan jeclaade he adukuna jeclaada malaa'igta amraysa macna sheekha maana hadiis waa markaas ahlu ardiga jeclaahaya qabuula loo soo jeha oo dadku inay raaheen sheekh hebelow wadaad hebelow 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 ayadoo dadka la dhahaya dadka adiga adoon guriga ka soo wacin ayaad waxaad arkaysaa ayadoo la daba wada jooga arkaysaa marka anaga waxaan noo muuqda ruux wuxuu barto doktornimada ay ka muuqato qofta diisoo istaagto dadka luqadaha yaqaanay luqadda waxay leedahay qofka jirkiisa lugana hadda saan markaa u taagana oo saan u hadlayo qaab waay waxa leh qoftan waxaas ay rabtaa leedahay qolo meesha fadhida jirto dhahays midkan gacmaha taag taagaya waxaad la ka maqan ayay ku dhahay adoon warsan oo interview kula yeelan bimujarrad oo ku arko waxa leh qoftan saas way ku dhahay marka anoo waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa guul fiican sida nala muuqata muuqaalkiisa dabcan maxaa yeelay ummadu qof walba waxay higsi leedahay Dr. Masood weyna waxaan leenahay ummadaadu waa ka dhan yahay waxay u baahan tahay caafimaadka taqiina u baahan tahay waxay u baahan tahay waxbarashada taqiina u baahan tahay waxay u baahan tahay amni u baahan tahay waxay u baahan tahay in irda badan loo furo Mama Arba Yusuf oo goobjoog u ahayd sidii loo soo dhisay kursigan ayaa ka digtay in aan lagu kadsoomin kuwii hore loo tijaabiyay oo ilaa iyo hadda aan la aqoon meel laga xiriiro in oo saaxiibtaa xiran aniga waxaan la soo shaqeeyay nimankii hore ninkii koobaad la soo shaqeeyay maalintii oo xilka ka tagay hadda inta ka dhaxle xafiiska xildhibaanka meel uu ku yaal maarag maxaa uu leeyahay mas'uul xaq u lahaa jirto maqan meel uu ku yaal xamar meel uu yaal maqan Dr. Guuleed Cabdi Sheikh Cali ayaa ugu dambeyn la hadlay dadkii xafladda isugu yimid waxana uu ka hadlay ogaalka deegaankiisa heerarkii uu soo maray kursiga iyo waxa uu u qabanayo dadkiisa hadii uu ku guuleysto sida la idin sheegay bannaan dhaqtar aan ahay muddo 12 sano ah dalkan ku shaqeynayay gaar ahaan hay'ado shisheeye oo caalami ah iyo kuwa local ahba inta uu shaqeynayay markaan saas leeyahay marka badana hay'aduhu waxay ka shaqeeyaan waa adeeg bulsho in xuquuqaha iyo adeegaas bulshada Soomaali kaalin maaragtay u baahneyd ka qayb qaadayaan ahay horumarinta adeega caafimaad ee dalka kaalin wanaagsan ku lahaa muddadan aan shaqeynayayna in badan kasoo qabtay haddii deegaanka iyo ehelkana maaragtay la igu yidiin waxaan xusuusan karaa muddo fog ka hor bulshada in badan oo kamidna ogtahay inaan deegaankii kusoo shaqeeyay adeeg caafimaad iyo gargaarid intaba inaan geeyay marka nin baahiyaha reerka og haddii loo baahdana kaalintii ay mudnaa in ka geli kara inaan ahaan aaminsana markaan soo istaagay Diktoorka ayaa waxa uu ku soo gunaanaday hadalkiisa inuu la joogi doono dadkiisa oo horey albaabada ay ugu xirteen kuwii matalayay midda kale ee uu muhiimsan waxa waa yani kursigan
muhiimada ummadan uu leeyahay qofka inuu waxa la rabaa xoogaan u yahay ee haddii inta lagu saaro aada iskala qunto wareerkeeday leedahay waxaan ula jeedaa haddii ilaahay qadaro inaad mas-uuliyaddaasi ugu idmataan waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku mateli doono si dhab ah xuquuqdiina siyaasiga inaan soo dhici doono in aanan dan gaar ah aan uga shaqayn doonin biidni illaahi tacaala waxaan kaloo ballan qaadayaa hadda waxa waaye cabashooyinka jira ay ka mid tahay mogtaa qofkaad mudnaanta siiseen in aad arki weysaan ama idin soo dhex geli waay anigu sida caadada aheedbo bulshadan aan ku dhex jiri jiray anigoo maaragta shaqaynaayo iyo anigoo waxbaranayo intaba iyo intaan barbaarayo intaba waxa waaye inaan bulshada ku dhex jiri doono mar walbana baahiyahooda gaarkaa inaan uga shaqeeyo mooyaane aan wax kale uga shaqeeyahayn markay ii baahdaan ay arkaayeen jidka aan u taaganahay waa ballan qaadaya